shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa noqotay shirkaddii labaad ee qaadatay shatiga adeega mobile money oo uu bixiyo bangiga dhexe ee dalka. Munaasabad shirkadda ay ku gudoomeysay shatiga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mas'uuliyiinka kala socotay bangiga dhexe, rugta ganacsiga iyo warshadaha, Dahabshiil Group, shirkadda isgaarsiinta Somtel ee bixisa adeega e-dahab iyo marti sharaf kale. Ugu horeen waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe, Cabdiraxmaan Cabdullaahi, kaasi oo ka hadlay muhiimadda ruqsad siinta shirkadaha bixiya adeega mobile money, isagoo ugu baaqay shirkadaha kale in ay u furan tahay in iyaguna ay isdiiwaan geliyaan. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Somtel heerkan ay soo gaadheen, ay ku mutaysteen iyagoo buuxiyay dhammaan wixii shuruudo ah ee loo dejiyey inay noqdaan shirkadii labaad ee maanta halkan aynu u fadhino gudoonsiinteeda shatiga. Inaan wax yar dul istaago muhiimadda ay leedahay sababta keentay in maanta aynu madaxdan iyo dadka halkan isugu yimi ay qayb ka noqdaan gudoonsiinta shatigan, waa maqaamka ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay milestone-ka ama heerka ay soo gaadhay shirkadanu ee ay ku mutaysatay in license la siiyo. Sidaad ogtihiin, waxaa jiray waa shirkadii labaad ee qaadata adeegan mobile money. Waa halbowle ayuu u yahay dalkeena dhaqaalihiisa, gaar ahaan habmaaliyadeedka dalka ama lacagaha. Wasiir Cabdi iga horreeyay baa sheegay haddeer. Waxaan u malaynayaa inay aada uga duwanaan lahayd xaaladeennu haddii aynaan maanta shirkaduhu adeega mobile money-da dalka aanay ka hirgelin. 70% iyo dheeraad marka ay maalin kasta adeegooda wax iibsi ama kaydsasho ama wax isweydaarsi ay ku isticmaalaan mobile money, waad qiyaasi kartaa miisaanka ay u leedahay habmaaliyadeedka dalka iyo dhaqaalahaba. Sidaa darteed, haddii aan loo samayn xeerar iyo nidaam ay raacaan, waxaa ka imanaysa halis fara badan. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Sheekh iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar oo ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyay qaadashada shirkadda isgaarsiinta Somtel shatiga adeega mobile money oo uu bixiyo bangiga dhexe. Marka waxyaabaha keenay mataqaanaa in sharciga isgaarsiinta la sameeyo, in hay-adda isgaarsiinta la sameeyo, in laysan ruqsad isgaarsiineed la bixiyo, in Central Bank uu hadda markaas uyguna regulations kale ama xeerar mataqaanaa mobile money-ga ay sameeyaan. Haddana maanta nasiib wanaag shatiga labaad lagu bixinaya meeshaan waa fursad aad u weyn. Waan bogaadinayaa, waxaan u bilaabanayaa bog cusub, mas-uuliyadna way ka qaadanayaan habka maamulka lacagaha danabaysan mobile money. Waa adeeg bulshada wax taray xilli loo baahnaana yimid, ayse tahay in khatartiisa laga hortago iyada oo la fulinayo xeerarka mobile money regulation 2021. Xasan Cabdi Cawad, maamulaha Dahabshiil Group ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo maareeyaha shirkadda Somtel Cabdiraxmaan Isaaq Cali oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxqabadka shirkadda Somtel iyo kaalinta bulshada ay kaga jirto, iyagoo dul istaagay adeegyada ay bixiso shirkadda oo ay ka mid yihiin e-dahab iyo weliba adeeg macaamiisha shirkadda u saamaxaya in ay deemo ka qaataan shirkadda. Bangigayga DBI waxa uu bixinayaa siduu u bixin jiray awalba si fisikaal ah, wuxuu bixin doonaa deyn. Awal waxaa maqaanay inta loo tago in deyn laga qaato, bangigu wuxuu bixin doonaa deyn ah qardul xasan 1 ilaa $100. Mobaylkaagaad ka qaadanaysaa, baahidaada adiga kugu taala, yuu anfacaya qof kasta u baahan buu anfacaya, oo $1 ilaa $100 maalintaas u baahan. Hotel baad tegi kartaa, lacagtu waxaad arkaysaa iyadoo lacagta kugu jiro, waxaad qaadanaysaa qardul xasan.
hooyadii biilku ka go'ay ee bisha 25-keedii intuu ka go'ay adiga sugeysay ilaa bisha 1-deedii ama 2-deedii waxay sii qaadan kartaa $80 $100 hadda wixii uu noqdo ayaanu helay marka runtii haddaanu nahay dahabshiil group oo Somtel maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno ay ka mid tahay waxaanu naga go'an oo aan u aragnay inay danteedu ku jirto inaanu shuruucda dal kasta leeyahay ilaalin taas waxa weyn anaga inoo tahay dan waxay ku tahay koris marka shuruuc lagu ilaalinayo waad koraysaa institutionally baad u koraysaa oo waxaad noqonaysaa institutionally in shirkadaheennu u koraana waxay keenaysaa inay sii jiraan oo danta ummadda ayaa ku jirta runtii shatiga adeega mobile money oo uu bixiyo bangiga dhexe ayaa ah mid faa'iido weyn u leh shirkadaha isgaarsiinta iyo macaamiishooda iyadoo u saamaxaysa xoojinta ganacsigooda iyo ilaalinta hantida dadweynaha. Zakariya Ahmed Muuse TV-ga Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier